dad xoogan ayaa wali waxay ka taagan tahay arinta la xiriirta wax ka beddel lagu sameeyo dastuurka ku meelgaarka ah ee dalka. Madaxdi hore u soo martay dalkan ra'iisul wasaarayaal iyo sidoo kale saamilada siyaasadeed ee saameynta ku leh siyaasadda Soomaaliya ayaa diidma adag kala horimid in wax ka beddel lagu sameeyo nuqul ka mid ah dastuurka ku meelgaarka ah ee dalka. Madaxweynayaashi hore ee dalka Farmaajo iyo Sheikh Shariif ayaa kulan arinta la xiriira waxay ugu tageen madaxweynaha Puntland waxayna soo saareen warmurtiyeed ay ku cadeynayaan inay si naba u doonin in wax ka beddel lagu sameeyo nuqul ka mid ah dastuurka ku meelgaarka ah ee dalka. Xildhibaan hore Cabdi Barre Jibriillo dhankiisa Shabeelle la hadlay waxa uu madaxtooyada ku eedeeyay inay wado shirqool. Waxa uu tilmaamay in aan loo baahnayn waxa xilligan ka socda filla Soomaaliya oo baarlamaanka la doonayo in lagu muuqoonyo. Waxa uu tilmaamay in hadda dalku uu ku jiro marxalada siyaasadeed oo Itoobiya doonayso inay baddeena dhacdo, halka uu sheegay in dagaalkii Al-Shabaab laga gaabiyay madaxtooyadana looga baahan yahay inay halka u weecato oo aysan xilligan isku mashquulin arrimaha dastuurka. Horta waxaan rabaa inaan cid kasta dareensiiyo waxa maanta ba ka socda filla Soomaaliya madaxtooyada iyo baarlamaanka ka socda. Waxay maanta sahlaysaa faragelin caalami ah in dalka lagu sameeyo oo dalka la yiraahdo Soomaali isma xukumi kartay dib lagu cisho ku meel gaar ah lagu cisho. Horta midaasay sahlaysaa wax macnaho ay taraysa male dastuur aan loo dhameyn oo muxuu ahaa madaxtooyada dabada ka wado oo madaxweynihii hoggaaminayo wax macnaha maanta gacan loo taago qayb ay leedahay ma lahan. Macnaheedu waxa weeye dastuurka lala ordahayo oo aan waqti la sii ilaa wadan dastuur haddaad u sameynaysid waa mustaqbalkii wadanka wuxuu u baahan yahay khubaro siyaasadeed oo culus oo aqoonyahan oo khabiiraha u baahan yahay muddo laga shaqeeyo. Uma baahna baarlamaan iroobobsi cimradan aadaya iroobobsi horta meeshaan ma ay taalo. Baarlamaanku xaq wuxuu u leeyahay wixii intaba dib eegis dastuurka lagu sameeyo khubura soo diyaariso baarlamaanka la keeno guddiga dastuurku ka shaqeeyaan baarlamaanku iyagoon cid faragelin ku sameeyo ka shaqeeyaan wixii khaldan ka saaraan ka bacdina madaxweynu dekreto soo saaro. Laakiin dastuur xukuumaddii oo dhan iyo madaxweynihii faragelin ku hayaan oo leeyihiin fasax ma aadi kartaan noo boobsiiya teenu ha socoto adeer dastuur laguma tilmaami karo. Waxaa lagu tilmaami karaa dastuur iyo dal la baabinayo. Marka ma garan karo baarlamaankan awooddoodii meesha rabbi ka geeyey iyo meesha u cararhayaan iyo yacni wadada ay ku socdaan iyo waxa dhegta loogu sheegay maba garan karaba. Khaladaadkana waxay u sameynayaan waa laba arrimood baarlamaanku xogtoo dhan baan ogahay xamar baan ka warqabaa. Laba arrimood been loo sheegay wasiirada ladin ka dhigaya gidi xukuumadda dhan baarlamaanka wasiir laga dhigay inay qaadalayn siinaya ballanqaada iyo xamar baa laydinku wada dooranayaayo doorashaan ka galaynaayo xalki waa wada soo noqonaysaan labadaa qodob baa caqligoodii iyo maskaxoodii ku ururtay. Khilaaf xoogan ayaa waxa uu ka taagan yahay arrinta dastuurka waxaana la filayaa maalmaha soo aadan in baarlamaanka la horgeeyo nuqul ka mid ah dastuurka oo isbeddel lagu sameeyo tii oo ay jirto in saamilada siyaasadeed ay weli diidan yihiin qorshaha filla Soomaaliya. Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4,000 oo kanaal iyo 100 daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.